بسم الله الرحمن الرحيم كسر ولا داود يال وحان كهل دونا سوقا كل إبسيقا عياتو إذا قارد يورب غارهان كوحاها خريال كا بريمير ليغا دالك إيغلن إيا سيدو كلي وحين سوقا دونا نقار كاميدا كوحاها مركاسي خريالة إزبين إيا سيدو كلي دالكاسي تاليانيغا ما دام حبين كي حالي مركا أسوقا بقبوبي سوق إبسيقا عياتو إذا قارد يورب لبكون إيا لبين لباتنكنا سيرسمي وإبلو داي sanadkan waxaad moodaa in kooxaha premier league aanay markaas bixin marka loo eego dakhli aad u fara badan marka loo eego 2022kii oo aad moodo in kooxuhu markaas ay lacag ka fara badan mid hadda la isticmaalay marka ay galiyeen aan ku bilaabo kooxda kubadda cagta arsenal horyaalka premier league dalka england arsenal ayaa moodaa in aanay markaas soo qaadan ciyaartoy sida u badan waxaan hadda marka ay keeneen ciyaariyanka lagu magacaabo lina susa kaaso nadiga kubadda cagta West Bromwich Albion ay marka ka keenayn waana daayar ay horeba iyagu marka u soo barbaariyeen silmida kooxda kubadda cagta ee markaasi Arsenal waxay soo qaadatay xidig marka isna daayar uu ah oo ka ciyaara horyaalka dalka Mareykanka ee MLS-ka gaar ahaan kooxda lagu magacaabo Colorado Rapids ayuu ninkan ka tirsan yahay waxaana la yiraahdaa Aston Trusty laakiin Aston Trusty inkastoo ay kooxda soo qaadatay haddana waxa la sheegay inuu ku sii nagaan doono xidigan markaas ka tirsan ciyaartoyda xulka qaranka 20 sano dadadu ku simantahay dalkaas Mareykanka in dalka Mareykanka uu ka sii ciyaaro xilli ciyaareedyo kale Arsenal waa kooxda ugu badan ee dirtay xidigaha ugu faraha badan ay ka dhaqaaqeen marka loo eego kooxaha Premier League 16 ciyaartoy ayay fasaxeen kooxda markaasi Arsenal ee magaalada London ka dhisan xilli ciyaareedkan waxaana kuwaasi marka ugu weyn oo ku jiray xidigii caalamiga ahaa weeraryahankii reer Gabon Pierre-Emerick Aubameyang oo ugu dambeyntii kooxda marka ay dirtay isla markaana caga dhigtay dhanka iyo horyaalka la liiga dalka Spain kooxda kubadda cagta ee Barcelona Arsenal si la mid ah waxay markaa dirtay xidigo daayar oo marka horeba markaasi amaaha markaasi ay kooxu ku siisay haddana qaarkood dib ayay u laabteen waxaana la soo hadal qaadi karaa ciyaaryahanka caalamiga ee markaasi Said Krasnic kaasoo si markaa xor ku tagay naadiga kubadda cagta Olympique Marseille ee dalka Faransiiska iyadoo markaa ka dhisan Harry Clark ayay siiyeen kooxda Hibernian waana markaa amaah ama deyn ciyaaryahanka lagu magacaabo Ansley Maitland-Niles ayaa Roma si amaah markaa ku joogi doona oo markaasi ziyaarada ka ciyaari doona si la mid ah ciyaaryahanka markaasi lagu magacaabo Trace John ayaa markaasi kooxda Sheffield si amaah markaa lagu diray ciyaaryahan kale yiraahdo Callum Chambers ayaa Aston Villa isla markaa u dhaqaaqay oo markaa kooxdu ay dirtay iyadoo Nikaja Malavic Nikredo Joel Osi-Tutu ciyaaryahan Akinala Aston Trusty iyo sidoo kale Richards xidig la yiraahdo kooxda kubadda cagta Gunners ka yimidiin xidigaha markaa la xusi karo inay ka dhaqaaqeen aan eegno kooxda ku xigta waa kooxda magaalada Birmingham ka dhisan ee Aston Villa Aston Villa kooxdan reer Birmingham waxay markaasi dirtay ciyaartoy aad u fara badan waxaana marka ay ka mid tahay kooxaha xidigaha faraha badan sanadkan ka dhaqaaqay laakiin xidigaha u yimid macalinka caanka ee kooxdaasi laylin doona waxaa markaasi ka mid ah Philippe Coutinho oo nadiga kubadda cagta Barcelona si amaaha kooxda markaasi ay kaga keensatay bisha markaasi haddana marka la xaqiijiyay si la mid ah Lucas Digne ayay kooxda kubadda cagta Everton lacagaan ilaa hadda la cadeeyay marka ay kaga soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Robin Olsen ayaa Roma markaa kaga keeneen si amaah markaa deyn ayuu ku joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Villa si la mid ah ciyaaryahanka Callum Chambers ayay ka keensadeen nadiga kubadda cagta ee markaasi Aston Villa ee magaalada markaasi Birmingham iyadoo ka dhisan waxaana ciyaaryahankan markaasi ay sheegtay in saxiixa xidigan Chambers uu noqon doono mid markaasi aad u weyn Chambers ayaa ahaa xidig markaasi kooxo dhowr soo maray Academy qaybta markaasi nadiga kubadda cagta Saints ayaa markaa horaan mar loo diray nadiga kubadda cagta Aston Villa macalinkooda Stephen waxaa markaasi uu dhaqaajiyay isla markaa uu diray ciyaartoy ay ka mid yihiin Davis oo Nottingham Forest markaa ka aaday ciyaaryahan Wesley oo naadiga international si amaah markaa lagu siiyay Aaron Ramsey xidigii caanka ahaa kooxda Charlton Town ayaa si deyn markaa lagu diray Anwar Gazi xidiga lagu magacaabo ayaa sidoo kale dhaqaaqay Everton si amaah markaa lagu diray ciyaaryahan lagu magacaabo Bidos ayaa la siiyay kooxda kubadda cagta Stoke City Cameron Archer ayaa Preston lo diray Aaron Rigetti Lewis Barry Kane Kessler-Hayden ciyaaryahan Jet Stillen Matt Targetis iyo Phil Marshall ayaa ka mid ah xidigaha markaasi ka dhaqaaqaya kooxdan kubadda cagta Birmingham ka dhisan ee Aston Villa aan eegno naadiga ku xiga waa kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Brentford ayaa waxaa markaasi ay keeneen ilaa 4 xidig waxaana kooxda kubadda cagta Brentford ay soo xiligelisay Jonas Lass oo kooxda Midland ka soo dhaqaaqay ciyaaryahan Chris Eriksen xidigii markaasi caanka ah kooxda kubadda cagta Inter Milan si la yaab leh Eriksen
markaasi xanuunku qabay waa hadda markaa uu ka ciyaari doonaa mar kale horyaalka premier leaga ciyaaryaankii hore ee kooxda kubadda cagta spurs ayaa hadda waxaa markaasi uu ka soo muuqan doonaa nadiga kubadda cagta brantford oo marka aan dab yar shidaynin xilli ciyaareedkan ciyaaryaan hani manganga waa hani inbango ayaa ka mid a oo ay markaa soo qaateen kooxda nedim ayaa xidigaas markaa laga keenay iyadoo degi satana kooxda niis ee dalka faransiiska si amaaha markaa uga keenay tobraha kooxda kubadda cagta ee markaasi brantford kooxdan brantford waxay jirtay xidigo dhowra waxaana laga xusi karaa ciyaaryaan thompson oo ipswich amaah loogu diray joel valencia oo markaasi isagu kooxda alcorcon isagu si dayn markaa ku aaday rat gunarson oo kooxda kubadda cagta la yidhaahdo fatpool club oo koox aada u yara iyana markaa la diray luka wright iyo marcos forges ayaa amaa huul lagu siiyey nadiga kubadda cagta ee markaasi brantfordna ka dhaqaaqay xidigo kale aan eegno nadiga kubadda cagta brighton and hof albion oo ka tirsan kooxaha markaasi dalka england waxaa kooxdan u yimid ciyaaryaanka lagu magacaabo kaber koslowiski ninka reer bolish waxaa markaasi uu kaga yimid kooxda bogan la yidhahdo ee dalkiisii si lamida billy clark ayaa kooxda white howk la yidhahdo laga soo qaatay denis udvan ayaa roy union st glos kooxda la yidhahdo si markaasi amaah looga soo qaatay iyadoo benico baker potri xidiga lagu magacaabana kooxda kubadda cagta f c porto ayaa markaasi laga soo dhaqaajiyey oo kooxda kubadda cagta brighton ayuu u ciyaari doonaa brighton waxay markaa dirtay xidigo 10 markaasi gaaraya waxaana laga xusi karaa ciyaaryahanadan markaa aadka u daada yar leo augustine oo genova markaa amaa ku aaday luco academy oo bakum markaa tagay rael richardis oo birmingham aaday frian talley oo kooxda braf sideyn lagu siiyey christian walton ee biswit town ayuu markaa u dhaqaaqay denis undon nin la yidhahdo rayan lagman danis book newcastle iyo ciyaaryahan kaloo la yidhahdo sherbo oo kooxda austende sideyn markaasi looga soo dhaqaajiyey aan eegno nadiga kubadda cagta ee banley banley waxay keeneen keliya hal ciyaaryahan waxaana kooxda kubadda cagta banley ay markaa soo qaadatay wod wekhartis oo kooxda kubadda cagta wolfsburg horyaalka bundesligaha dalka jarmalka ka dhisan ayaa laga keenay igaarkan waxaana markaa jira ilaa iyo 4 ciyaartoy oo kooxda kubadda cagta ee banley ay ka direen marka loo eego kooxdoodii waxaana ka mid a jacob badu oo kooxda morecambe si amaah lagu siiyey ciyaaryaan antony glannon oo kooxda kubadda cagta barrow si deyn loogu diray ciyaaryaan chris wood newcastle united ayaa lacagaan la sheegin markaa lagu siiyey iyadoo ciyaaryaan la yidhahdo ethan vaga frasley iyo celtic si amaah ama deyn uu ku joogi doono aan eegno kooxda magaalada london ee caanka ah blues ama chelsea chelsea ayaa waxay markaasi aanay jirin xidig ay soo qaateen waxaana markaa kooxda jirta in xidigo far badan ba ay joogaan laakiin waxa uu macalinkooda markaasi uu ka maagay in ciyaartoy uu soo iibsado marka loo eego suuqa iibsiga ciyaartoyda qaaradda 2022 bisha markaasi january laakiin ilaa iyo 4 ciyaartoy ayay blues markaa dirtay waxaana xidigaha la diray ka mid a louis parker kooxda stock ayaa la siiyey lacag aan la sheegin ciyaaryaan juan castilla ayaa si lamid a kooxda charlton athletic si amaah ama deyn kusii joogi doona iyadoo taariikha uwakwe nin la yidhahdana crew alexander markaa la siiyey kooxaha hoose ee markaasi dalka ingiriiska ka dhisan si lamid a kooxda huddersfield town ayaa loo diray ciyaaryaan tino anchorin xidiga lagu magacaabo aan eegno kooxda kale ee ku xigta waa kooxda kubadda cagta ee crystal palace palace waa koox markaasi premier leagu ayana ka ciyaarta waxaana kooxda kubadda cagta ee crystal palace ay keentay ilaa iyo 3 ciyaartoy waxaana ka mid a kilian philips oo kooxda drog united laga soo qaatay ciyaaryaan joy philip matito waxaa laga keenay kooxda manis ee bundesligaha dalka jarmalka ka ciyaarta ciyaaryaan luke blange ayaa derby county iyana markaa laga soo qaatay kooxdan kubadda cagta palace waxay dirtay ilaa iyo 6 ciyaartoy waxaana laga soo qaadan karaa jok obrian oo santon town loo diray si amaaha jacob martines oo kooxda markaasi molan peak la yidhsiiyey dalkaasi holland si lamid a ciyaaryaan tylor ry richson olie waper rob street iyo luka blong ayaa ka tegay nadiga kubadda cagta ee crystal palace aan eegno markan nadiga tofiiska lagu naanayso ee everton everton waxaa markaasi macalinkooda uu soo qaatay ciyaartoy dhowr kooxdan oo markaa la filayo in ay dab shidi doonto maadaama macalinkii caanka ah ee kooxda blues markaasi horaan u leyliya usoo ciyaaray ay markaa soo qaateen macalin frank lambard ayaa kooxda markaa yimid waxaana markaasi lambard uu durbo markaasi keenaya ciyaartooy muhiima waxa uu soo qaatay vitali maclanke oo kooxda dinamo kiyev ee dalkaasi ukraine ka yimid ciyaaryaan nathan poterson oo rangers laga keenay scottishka ciyaaryaan anwar elghazi aston villa ayuu si amaah markaa uu kaga keenay ciyaaryaanka lagu magacaabo dani van de beek saxiixa weyn oo ay markaas ka keeneen nadiga kubadda cagta
ee Manchester United inkastoo si amaah uu ku joogi doono garoonka markaas magaalada Liverpool ee kooxda kubadda cagta Everton igaarkan Red Holland ee Danny van de Beek Dele Alli ayaa kamid ah waa nin muhiim ah oo kooxda kubadda cagta Spurs marka ka yimid waxana markaas ee nadiga kubadda cagta ee markaas Tottenham xidigoodi caalamiga Dele Alli uu markaas xiran doona fanaanada kooxda kubadda cagta Everton ee toofiska ayadoo markaa la filayo xidigan bishii Juun 2024 ka ayuu dhacaya heshiiskiisa marka aad eegto ayadoo marka 2 sano ee baray ka arsanayd heshiiskiisa kooxda kubadda cagta Spurs ayuu hadana Dele Alli dhakan markaas loo soo diray oo ku joogi doona kooxdan nadiga kubadda cagta Everton ilaa iyo marka 3 ciyaartoy ayaa ka dhaqaaqday waxana kamida Lucas Digne oo Aston Villa marka aaday ciyaaran Elias Simis oo kooxda Hertis marka u dhaqaaqay waana si amaaha iyadoo markaas ciyaaran Lewis Warrington kooxda tan mere sideen ama amaah marka lagu siiyay waxana ay hayeen kuwa xidiga ka tagay kooxda kubadda cagta Everton aniga markan nadiga kubadda cagta Leeds United kooxda dhawaankalka horyaalka Premier League dalka England hal ciyaartoy kaliya ayay ka keeneen marka loo eego banaanka waxana xidigaas lagu magacaabaa Matheus Joseph Fernandez kooxda Spain ee dalka Spain ayuu ninkaasi ka soo dhaqaaqay kooxdan waxay tirtay ilaa 4 ciyaartoy waxana kooxda kubadda cagta Leeds United ka tagay ciyaaryahanada markaasi Ryan Edmanson oo Porto Vale si amaah ama deyn marka loogu diray ciyaaryahan isna la yiraahdo Cody Ndome ayaa Cardiff lagu siiyay si deyn ama amaah na si la mid ah ciyaaryahan la yiraahdo Josh Galloway FC United oo Manchester City oo FC United oo magaalada Manchester ka dhisan ayaa si deyn ama amaah markaas lagu siiyay iyadoo Poppy Komwa isna marka kooxda la yiraahdo Danfimin Athletic si deyn ama amaah marka loogu diray aanegna markan nadiga kubadda cagta Leicester City ayaa waxa jirta daawada inaan marka wax ciyaartoy ka soo qaadan marka loo eego suuqa iibsiga ciyaartoyda bisha January laakiin kooxdaasi taa bedelkeed waxa iska tirtay ilaa iyo markaasi 6 ciyaartoy waxana laga xusi karaa Jacob McLean oo kooxda Barrow amaah loogu diray ciyaaran Philip Benkovic oo markaasi aan la sheegin waxa uu ku baxay laakiin la diray si la mid ah Kosen McAtee ayaa Forest markaas lagu siiyay si amaah ama deyn Joseph Ipia kooxda Northampton ayaa la siiyay deyn ayaa lagu diray Jacob Stalaski ayaa isna kooxda Danfim si amaah markaa lagu siiyay ciyaaryahana Ali Rugby kooxda Shabab Riyad ayaa la siiyay si amaah ciyaar Sam Hodges Patton ayaa loo diray ciyaaran Wanton Daley Champel Dundee ayaa isan loogu diray si amaah ama deyn ah Leicester ayayna ku ahaayeen xidigii marka ay direen laakiin wax ayay tuu Leicester maanay keenin aan eegno Liverpool toobrooda caalamiga ah kaliya waxa uu qoran hal ciyaartoy oo muhiim ah in uu markaas ka keensaday nadiga kubadda cagta FC Porto ayaa waxay ka soo qaateen ciyaaryahan kale yiraahdo Luis Diaz xidiga caalamiga ah ee markaas Luis Diaz ayaana ah ciyaaryahan marka muhiim u ah marka loo eego kooxdan kubadda cagta ee markaas Liverpool ee waxaan 28 sano jirkan markaas Liverpool Diaz ay kaga soo qaadatay nadiga kubadda cagta FC Porto adduun lacageed markaas aad u farabadan oo kooxda markaas ay isdhiig karto wuxuu markaas soo celin karaa lacagaas iyadoo Diaz 30 kulan u saftay marka loo eego xulkiisa qaranka dalka Colombia aan eegno markan hadii Redis ay ka markaas hal ciyaartoy kaliya soo qaadatay waxay tirtay ilaa iyo 5 ciyaartoy waxa kamid ah Tony Galacho oo kooxda Southampton u dhaqaaqay ciyaaran Morgan Bias kooxda Livingston ayuu aaday ciyaaranka lagu magacaabo Charles kooxda Notts County ayaa deyn lagu siiyay ciyaaran Nat Phillips ayaa Bournemouth isla markaa u dhaqaaqay ama iyadoo Nick Williamsna Fulham si deyn ama amaah markaa lagu siiyay haddana u iimaanaya hogamiyasha horyaalka Premier League dalka England Manchester City kooxda hogamiyaha Tobar Beb hadii aad mooddo in ciyaartoy farabadan suuqa ka keeneen kuwa haystan ayaa aad marka ugu farabadan waxaana ay soo qaateen kaliya salaamida kooxda Liverpool hal ciyaaryahan waxaana Tobar Beb uu marka keenay Julian Alvarez oo kooxda kubadda cagta River Plate ee dalkaasi marka laga keenay Argentina kooxda reer Argentina ayaa saxiix markaas laga soo qaatay ee Alvarez waxa markaa uu ahaan doonaa waa 22 sano jir dhanka weerarka ka ciyaara waxana markaasi directorka kooxda kubadda cagta Man City ninka lagu magacaabo Taxiti Bajrasian uu aaminsan yahay in saxiix xidigan uu yahay mid muhiim ah laakiin waxa la leeyahay wuxuu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta River Plate waxana markaa uu iman doonaa siisanka kadib sida markaasi si rasmi ah iminka loo shaaciyay hadii hal ciyaartoy ay keeneen kooxda kubadda cagta toobaraha ee markaasi Man City markaasi Guardiola waxa uu diray ilaa iyo ciyaartoy ku dhan
كوبي تبان عيارتوي عيال لدري أو كوها مركا لكلسي خاركو دو هريب مركا أجوغين حدنا مركا لسيدري وعنا كميدا فيران توريس بارسلونا أيا مركا سلور دقاجي أيضو تايلر هانوود بيلس استوك سيتي سيدين أما ماه لوغو دري عجلان جيمس ترافورد لين ليرادنا بورتون واندرس أي دين مركا لغوسي أيضو نين ليرادو باتريك روبرتس سندرلان مركا وآدي أن بيني باسي إسوانسي أي دين مركا لغو دري عجلان ليرادو كامرون غابادابو كوحدة كولتسر أي لسيي سامي روبسون أي بورتفالي لودري أيضو مات سميث كوحدة ليرادو أم كي دونيس أي لسيي لوك بورتون كوحدة سالفورد أي أسن مركا لودري نذيكو كوبادة عكتا مان سيتي أي تويدا أي درتي مجري حد قوين oo markaas ay keenayeen oo kasoo muuqan doona ay xidiga waaweyn oo kooxda marka laga diray kuwa haystaan ayaa ku filan sida marka muuqanaysa aanego kooxda markaasi caanka ah ee Manchester United kooxda kubadda cagta Red Devils ayaa ayana marka loo eego dhaqaaqa suuq iibsiga ciyaartoyda ma jiro xidig markaasi macallin professore oo hadda marka keenay maadaama isaguba uu yahay ku meel gaar laakiin waxa jira xidiga fara badan oo naadiga kubadda cagta Manchester United hadda marka isaga dhaqaaqay oo marka la diray ya kamida waxa kamida ciyaaran Tedan Mengi kooxda Birmingham City ayaa marka si amaah ama deyn marka lagu sii hayn doona ayadoo ciyaaran kaliye do Ethan Load kooxda AFC Bournemouth si deyn isla ku sii joogi doono nin la yiraahdo Alex Tunzebe kooxda kubadda cagta Napoli ee dalka Talyaaniga deyn ayuu ku sii ahaan doona ayadoo ciyaaran Anthony Martial xidig weyn Sevilla ayaa lagu sii si amaah ama deyn ciyaaran amad ki daada yiraana Rangers la yiri si ama ku sii tag maadaama halka xalkan marka ciyaartoyda ay farabadan tahay halkan marka uu xun yahay aadan marka daayirkaasi amad waa la diray silamida Donny waa ciyaaran Donny van de Beek xisaaxii weyna ee kooxda kubadda cagta Everton ayaa isla marka ah nin muhiim ah oo kooxda marka ay direen iyadoo ciyaaran Matic en Cava kooxda Parton si markaasi en ama loan loogu diray nadiga kubadda cagta Unitedna ma jirin ciyaartoy ay keeneen inta ay jireen aan eegno Newcastle United kooxda kubadda cagta malqabeenka reer Saudi Arabia ayaa waxay markaa yihiin kooxda ugu badan marka loo eego ee dakhli farabadan ma dhaqaale farabadan hadda ku bixisay suuq iibka ciyaartoyda qaarada Yurub ee markaasi bisha January waxana marka ay soo qaateen ilaa 5 ciyaartoy waxana kooxdan oo toobar marka loo geeyay dhanka ee Saudi Arabia hadda marka xidigaha ay keenan kamida ciyaaryan en Kieran Trippier Atletico Madrid ayaa Trippier marka laga soo qaaday ciyaaran Chiswood Burnley ayay ka soo qaateen isna ciyaaran kaliyo Bruno Guimaraes Olympic Lyon dalka Faransiiska ayaa laga keenay waxaa sidoo kale jirta Matt Target ninka liirado naadiga kubadda cagta Aston Villa ayay si amaah ka soo qaateen iyadoo Dan Ban ciyaaranka lagu magacaabana naadiga kubadda cagta Brighton laga soo qaaday naadiga Newcastle United waxa ka tagay hadii ay keeneen 5 ciyaartoy 6 ciyaartoy ayaa amaah marka loo diray oo la dhaqaajiyay waxana kamid ah Joey White oo Hartlepool Ball marka amaah ku aaday Freddie Woodman oo Bournemouth Sydney marka loogu diray Matt Branswell oo Chief waa ciyaaran Chief Perry si amaah lagu siiyay Elliot Anderson oo kooxda Bristol Rovers si amaah loogu diray Matty Langtaff oo kooxda Manfield siiyay iyo ciyaaran Jeff Henrik oo markaasi naadiga Queen's Park Rangers si amaah marka lagu yiri kuwaad wax digaha markaasi imikay dhaqaajiyeen kooxda Saudi Arabia laga maamuli doono aan eega markan kooxda kubadda cagta Norwich City ma jirin ciyaartoy ay soo qaateen dhaqaaqi suuq iibka ciyaartoyda ee bisha January laakiin Norwich waxay jireen ilaa iyo markaasi 8 ciyaartoy oo aan lagu xusi karin ciyaartoy waaweyn aan ka gudbo aan u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Southampton naadiga lagu naaneeyo Santis hal ciyaartoy kaliya ayay waliba si bilaash ah ku soo qaateen waana ciyaaranka lagu magacaabo Willy Caballero xidigaasi Caballero ayay sixir markaa kaga soo dhaqaajiyeen oo ay markaa keeneen laakiin waxaa la diray ilaa 7 ciyaartoy oo lagu xusi karo San McQueen ciyaaran Chuck Payton Dan Indulu Jeremes Rodriguez Club Wout Kane Ramsey iyo Daniel Simu ayay markaasi kooxda Santis iska dirtay dhaqaaqii suuq iibka ciyaartoyda qaarada Yurub aaneega marka aan taga dhanka ee magaalada London kooxda kubadda cagta Tottenham Spurs ayaa waxaad moodaa in xaalku ku xun yahay marka loo eego kala sareynta horyaalka Premier League dalka England kooxdu waxay doonaysaa in ugu yaraan ay marka ka soo muuqato tartanka caalamiga ee markaasi Champions League inkastoo kooxda aad moodo in koobkii ciyaareysay ee maxalliga ah ay ka ciribtirtay nadiga kubadda cagta ee Blues ama Chelsea
oo laf dhungashiida markaa ku noqotay naadiga kubadda cagta sports waxa uu yimid laba ciyaartoy waliba markaasii qaarkood muhiim ah waliba labaduba waa muhiim waxaana labada ciyaartoy ka mid ah Rodrigo Bentancur waxa uu kaga yimid naadiga kubadda cagta Juventus ee dalkaasi Italiyaaniga salaamida Juventus waxay amaah ama deyn kaga soo qaadatay ciyaaryahan Dejan Kulusevski ninka la yiraahdo oo kooxda kubadda cagta Juve ay deyn kaga soo heshay kooxda kubadda cagta sports waxa ka tagay ilaa iyo markaasi 7 ciyaaryahan waxaana ka mid ah Coin Etete Cheltenham Town ayuu amaah ku aaday Dylan Markandai kooxda kubadda cagta Bragmore Rovers ayuu aaday Jack Clark Sunderland deyn ayuu ku aaday Neil John Charlton amaah ayaa lagu siiyay ciyaaryahan Tanguy Ndombele wuxuu aaday Olympic Lyon ciyaaryahan Brian Gill Valencia deyn uu ku aaday Spain ciyaaryahan la yiraahdo Giovanni La Chelsea Villarreal ayuu aaday La Chelsea oo amaah ku sii joogi doona laakiin Dele Alli hadii aad ku ogeyd inuu kooxdan markaa ka soo muuqan doono hadda Everton ayaa u dhaqaaqay Misr Alli aneego kooxda kubadda cagta ee markaasi Watford Watford ayaa ilaa iyo shan ciyaartoy ka keentay suuqa iibka ciyaartoyda qaarada waxaana kooxdan kubadda cagta Watford ay markaasi keeneen ciyaartoyda kala Maduka Okaye waxa uu ka yimid naadiga kubadda cagta ee markaasi Spartak Rotterdam si la mid ah ciyaaryahan Hassane Kamara Nice oo dalka Faransa ayaa laga keenay Samir Nilladana Udine Calcio dalkaasi Italiyaaniga ayuu ka soo dhaqaaqay iyadoo Eddie Kayombe kooxda kubadda cagta ee UP la yiraahdo laga soo qaaday ninka kale waa Samuel Kalou Bordeaux oo dalka Faransiiska ligoonka ciyaarta ayaa laga soo qaatay kooxdan saddex ciyaartoy ayaa isaga dhaqaaqday oo Watford markaas ay dirtay waxaana ka mid ah Maduka Okaye Spartak Rotterdam ama ku joogi doona waa ninka hadda markaa yimid silmida ciidan Bantun Danbeek kooxda Gillingham ayuu markaa sii joogi doona ama iyadoo Ryan Cassidy kooxda la yiraahdo Bohemian uu isna ama ku joogi doono aniga markan kooxda kubadda cagta Hammerska West Ham United West Ham daawade ma jirin ciyaartoy ay soo qaateen suuqa ibka ciyaartoyda bisha January laakiin kooxdan taa bedelkeed saddex ciyaartoy ayaa iska dirtay waxaana ka mid ah Kona Coventry kooxda MK Dons ayuu markaa u dhaqaaqay si amaah ama deyn ah ciyaaryahan Joseph Anong kooxda Sat Patrick ayuu isna amaah ku joogi doonaa iyadoo Frederick Alves ninka la yiraahdo naadiga kubadda cagta Brandby uu markaasi ku sii ahaan doono ninka waa la iibiyay dabcan waa la gaday kooxda si rasmi ah ayaa u qaadatay aan eego markan kooxda iyana markaa labaad ee ugu badan ciyaartoyda dirtay waa kooxda kubadda cagta Wolverhampton Wanderers ee horyaalka Premier League dalka England ayaa markaa ka dhisan kooxdan ilaa iyo saddex ciyaartoy ayay markaasi hadda keeneen waxaana ka mid ah Hayao Kawabe Kawabe kooxda Crash Hobbies ayaa laga soo qaatay iyadoo naadiga kubadda cagta ee markaasi Wolves si la mid ah ay soo qaateen Chiquinho kooxda Estoril ayaa ninka laga keenay Jong Sang-bin Swang Samsung Bewin oo markaasi dhinacaya dalka Korea ayaa laga soo qaaday igaarkan markaasi Jong Sang waxaanu ka mid noqon doonaa xidigaha indha yarta ka muuqan doonta horyaalkan caalamiga ee Premier League dalka England kooxdan ilaa iyo 14 ciyaartoy ayay direen oo bannaanka markaa ay dhigeen waxaana ka mid ah Thoye Chambanu Louis Richardis Luke Matherson Leandro Chambang Hayun Kevembe Dian Sanderson Joy Songbin amaaha lagu siin doona Crash Roberts uu joogi doona Adama Traore ninkii caanka ahaa kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu markaasi ka muuqan doona oo markaa dhisi doona kooxdaas oo xaaladoodu aad ay u xun tahay waa kooxda kubadda cagta Barca xilli ciyaareedkan Bruno Jardao Crash Roberts uu aaday Oscar Ba Luis Malden Andrei Sendergaard iyo Ryan Gilbis ayaa ka mid ah xidiga ka dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Wolverhampton Wanderers si kastaba daawade ma jirin dakhli fara badan oo suuqa iibka ciyaartoyda qaarada kooxaha ka dhisan markaasi dhanka iyo Premier League xilli ciyaareedkan markaa ay geeyeen aniga markan intaan xirin dhanka iyo horyaalka sareeda dalka Talyaaniga ayana waxaad moodaa inaanay markaasi jirin dhaqdhaqaaq aad u weyn oo kooxuhu markaa ay sameeyeen marka laga soo tago Juventus oo iyadoo markaa aad moodo in xilli ciyaareedkan ay doonayso in ay isdhisto kadib markii xidig muhiim ay ka keentay naadiga kubadda cagta ee markaasi isla gudaha ka dhisan ee Fiorentina ayaa ciyaartoy muhiim ah 80 milyan markaa uga qaateen kooxda Zakaria aan la yiraahdo ayaa si la mid ah soo qaateen mana jirin ciyaartoy waaweyn oo kooxaha sida Inter Milan iyo AC Milan oo kale markaa la tilmaami karo ay markaa soo qaateen dhanka iyo dalka Spain waxaa markaa ugu mudnaa naadiga kubadda cagta Barcelona oo iyadu markaa ugu dambeyn daqiiqado kor soo bandhigtay
Pierre Emerick Aubameyang inuu yahay ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxa jirtay isku day markaa la doonayay nidiga kubadda cagta Real Madrid in markaas ay ku soo qaadato xiddiga caalamiga ee xulka qaranka dalka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta ee markaas caalamiga ee Paris Saint-Germain ninka markaa u ciyaara ee caalamiga oo isna ugu dambeyntii markaa noqday inay ku filgaroodo hadda ee bishan markaas in ay soo qaatan waa ciyaaryahan Kylian Mbappe ma noqon suurtagal in hadda uu soo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee markaas caalamiga ee dalka Spain ee markaa ugu guulaha badan Real Madrid si la mid ah ee ninkii caanka ahaa Dembele uma suurtagelin habeenkii xalay in suuqa markaas uu ka dhaqaaqo iyadoo Barcelona ay leedahay ninkaana ma anfaco haddana weli ma bixin waxaana markaa Dembele Cismaan uu sii joogi doonaa kooxdiisii waxaana la leeyahayba ninkaa waxa uu wanaagsanayd kor inaan intaanu ka soo tegin inuu iska sii joogo horyaalkiisii Bundesliga dalka Jarmalka oo sanada ka hor Barca markaa ay ka keentay ee wararkii waaweynaa intay ahayn Aubameyang ayaan ugu weynaa ugu dambeyn marka la xaqiijiyay in uu ka soo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Gunners diiday isla markaana ka soo ay Gunners sheegtay sababta ay tahay inaanu lacagta faraha badankan qaato aanay markaa bixi karin haddana xiddigaasi Pierre Emerick Aubameyang iyo Mr. Adama Traore ka filo inay ka soo muuqdaan afka hore ee markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona aqyaarta sida tooska inoo daawanaysay inta ayaan ku koobaya dhaqdhaqaaqii suuq iibka ciyaartoyda qaarada markaasi Europe gaar ahaan horyaalka Premier League dalka England iyo kan kale ee markaasi Spain iyo Talyaaniga oo wax sidaa markaa u weyn la kala qaadan intayna barnaamij noocan oo kale dib ugu kulmi doono waa saaxiibkeen Cabdulxafiid Cabdisamaan Ziciin ku idin leh horumar sport insha Allah.